xilli maalintii shalay ahayd albaabada loo laabay qaadashada kaarka muwaadinka ayaa maanta waxaa cabasho ballaaran ka muujiyey dadkii ka shaqeynayay qaadashada kaarka iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan oo sheegay in guud ahaanba wax qaadashada kaarka muwaadinku ka shaqeynayn magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kalena waxa ay dhaliilo soo jeediyeen barasaabka gobolka Awdal mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramac, iyagoo arrimahaasi ka hadleena waxay dhaahdeen waxyaabo badan baa sababay inaan albaabada u laabno meesha, taasoo ugu horeyso 6 bilood oo aanan wax mushahar aan dowladda ka haysan, haba yaraateena ballanqaadna aanan ka haysan dowladda, taasoo 6 biloodna aan u shaqeynayna bulshada iyo mujtamaca iyo dowladda iyo qarankaba, iyadoo haddana dowladda nala garan weyday shaqadaas aan u hayno bulshada xaq iyagii aan ka heli lahayn 6 biloodba. Sidaa darteed baan markaan la tashanay gudoonka sare ee gobolka iyo shaqaalaha aan wadatashi aan wada samaynay, waxaan isla garanay ilaa inta ay lacagta noo soo dhaansiina meelka loogu talagalay kaarka jumhuuriyadda Soomaaliya laga qaato. Weyla alaankaana ummaddaas waxay u taagan tahay halka u joogtahay, waa inay kaarkii qaataan, way soo kalahayaan soo xolba, halkaasay imanayaan, meeshii xidhan bay imanayaan, way ku daareen dadkii, way ka niyad jabeen, ama siyaa laga daayo dee maxay hayday nacnacda iyo waxyaabaha qutrugtanada loo wado. Waxaan leeyahay dadar gobolku maaha tuulo, waa magaalo dhan, waa caasimad gobol. Waxa ceeba inay hal meel oo keliya laga diiwaangeliyo bulshada dhan intaa leeg. Waxaan ka cabanaya waraaqahaygii 8 baan lagu soo maray naga qaaday waraaqahay xoolba. Dabeedna dhowr jeer baa la yidhi soo noqo, soo noqo, waan ku baarayna, waan ku baarayna, soo noqo, kuwaan weeli. Marka kula daashan umalayna waxa iga bateen. Hey, mana cadayna waxay sawiray waxba oo naga qaaday iyo bari waxba oo naga dhigay. Waxaan ka cabanayaa dhowr jeer baan halkan ku soo noqday. Waan ka waayay. Arkaysay ku maqan yihiin baa la yidhaah. Waxaan ka cabanayaa dalka si fiican ha loo qabto. Arkayga waa halkan ku sawiray. Waa bil maqna waa la iga yidhi. Bishii waan maqnaa. Bil kale labaad ayaan soo noqnoqonayaa. Waxaan halkan ka hadlayaa anagu diiwaangelin baan ka socda, in la diiwaangeliyo dhowr cashaan halkan imiday. Waxaa la igu yiri maxaan ku dhahdaa ey soo noqo bari, maanta dadkii noo bixi, dadkii sawirka laga qaadaa la siinayaa, maxaan ku dhahaa waa soo noqdaa, noqo bari baad imanaysaa, baridiina waan imiday, shalay baan imiday, waa xidhnaa, maantaan imiday waa ka xidhan. Waxaa la igu yiri mishaarkii baa la siin baa lahay, dhalashirtii baa cabanaysa. Marka waxaan ugu baaqayaa maxaan ku dhahdaa dadka meesha maamulayay ina si fiican diiwaangelintii goobo kasta lanoo geeyo oo lana siiyo, oo kii 15 jirka ilaa kii maxaan ku dhahdaa 100 jirka in lanoo siiyaan anu maxaan kula kacaaday kaga timiday gogoshadii hoolkii buu ku jiraa ayaa haynaya maaye, iyadana wax biidana waxbay doonaysaa, niyo fiicanna way haysaa, haddaana loo haynin maxaana loogu sheegi waayey, maxaa beenna loogu sheegayaa, war beentan ma doonayna annagu, war waa ka weynaano, waan ku jabnay, war waxaan helo dad baanu nahay annagu, waan noolaan karaa haddaanaan ahayn Soomaalilayna naloo sheegay. Maanta waxaan u soo kacay inaan isdiiwaangeliyo, isdiiwaangelintiina maanta waa kaadarkaysin oo kaa qufnay. Marka gobolka Awdal waxaan u sheegayaa ciddii qaadatay iyo ciddii aan qaadin, ciddii qaadatay horta way qaateenee ha gubta kaadarka, wax Soomaaliland la yidhaahdeena ma jirto maanta laga bilaabo, sababtoo ah kaadhar khiyaaliya bay noo samaynayaanoo kaadharka waa kuwa khiyaaliga ah bay noo samaynayaan. Kaadharka khiyaaliga ahe la samaynayo haddana in dhallinyartii iyo odayaasha iyo cuqaasha gobolka lagu ciyaaro ma dhacayso, waa inay odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad baan leenahay, odayaasha iyo waxgaradka aan leenahayna waa inay ka hadlaan bay ahayd isdiiwaangelinta. Rag baa le 6 bilood baa bilaa mushaar aan nahay, 6 bilood ee bilaa mushaarka aan nahay, hadday ay sitiisan yihiin way u shaqayn karayaan gobolkooga 6 bilood ilaa 2 sano u shaqayn karayaan. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarta iyo cuqaasha inay maxaa la yidhaahdaa ay ka hadlaan hawsha maanta taagan, hawshaasina ma dhammaanayso ilaa iyo la helo maxaa la yidhaahdaa meel cadaalad la helo, ma dhammaanayso ilaa kaadhar ay dadkani helaan. Si kastaba ha ahaatee, shaqaalaha qaadashada kaadhka muwaadinka ayaa waxa ay sheegeen inay muddo 7 bilood ku leeyihiin lacagtii barasaabka gobolka Awdal, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Waran Cadde waana in muddaaba lasoo gaadhsiiyey.